waxaamaanta degan xaaladda magaalada Buuho oo maalintii shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya qabiil oo kasoo kala jeeda mid ka mid ah beelaha deegaankan ee Buuho ee dagaalkan oo socday muddo saacad ah ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana dagaalkaasi ka dhacay gudaha magaalada dagaalkan ayaa intii uu socday waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay goobaha waxbarashada ganacsiga iyo waliba nolosha dadka raayidka ah Buhole waxaa soo gaaray orgooyin badan oo ka kala yimid magaalooyinka Laascaanood, Wadwad, Galjano iyo Saxdheer oo ayagoo kala dhaxgalay maleeshiyaadkii ku dagaalamayay gudaha magaalada isla markaana ku guuleystay inay kala raraan ciidamadaasi mid ka mid ah uqaasha gobolkani Cayna ayaa waxa uu baaq u diray beelahaasi walaalaha inay adkeeyaan amniga isla markaana ay u hoggaansamaan orgooyinkaasi garanna waa la soconaa ceelka Buhole ama gobolka dee waxaa ka socday dagaal baa ehel iyo qabiil baa ka dhacay dadkaas dilaya waa dad walaalaha waa dad wada dhashay isku nin baa dhalay laba qabiil ma kala aha wixii dhintay way dhinteen allah u naxariisto wax dhaawacaan allah u boogadhayo waxaanu ku baaqnay xabad joojin iyo ciidamadoo la kala raro ilaa iyo hadda ergooyin badan baa yimi oo xagga Laascaanood iyo Sool la ka yimi wilwudna ka soo galay ceegaa ka yimi dhammaanbana ergooyinkaas guddi baanu ka qabannay ciidamada kala rara ilaa iyo hadda wax hawla intaasaa la qabtay labada dhinac dirirtu dhex martay oo isku dhinac la isku oran karo dee waxba aan kala ahayn waxaanu ka codsanaynaadoo ku khasban yihiin oo aanu idinka codsamayna idinku amraynaa inaad u dhagan ugulaataan ergooyinka dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Khaatuma Cabdilaahi Maxamuud Cali Caananuug ayaa isna baaq u diray beelahaasi waxaan aad iyo aad iyo aad tiraayasannahay dadka dhibaatadu gaadhay walaalahayaa dadkaasi waa dadkayagii dadkaasi waa tolkayo dadkaasi waa dhiigayagii adeer dhiig qabanaya danoogma jirto dagaal sidiisaba wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay kala qaboojiyo haddaanu nahay maamulka Khaatuma oo nagu hoggaaminaya madaxweynuhu nabadaynta isu keenidda dadka war waa amarkiisii war waa taladiisii war waa in lagu hoggaansanaa in lagu wada noolaado nabad ilaahay dhigis waxaanu u talanaynaa oo talo u dareynaa oo talo u dareynaa oo leenahay in maadareebo dagaalka joojiya dagaalka joojiya oo idaacadaha raqiiska aheen qiimaha lahayd horta annagu shalay markaanu dabaaldegaynay dee annagu caalamilqeyb ma nihin ilaahayna ma nihin inay isdilayaan maan ogeyn maalin baan noo qorshaysnayd aanu sheegnay muddo ka hor uu ku dhawaaqay baarlamaanka uu yidhi maan heblaa la qabanayaa doorashada madaxweynaha oo taas waa iska cadda isweydiinba male haddaanu ognahayn isdirayaanna adeer dadka iyagoo isdiraya qofna kuma farxayo anaga ha noqdo iyo qeybkay toobna horta taa taasaan kaaya